شرفنا إنه تأينا ما تنرجو قدوميها قول شعبك برمان فدرال كصومالي مدح كروغالي وزيران هذا كمديهين بسم الله الرحيم شروينها وبرشادة قرنك السعودية انتي قد حيسي صدح يطبنك إلا يطمن يتضبادي بشاب مارسو لبادة كون لباتن يستغال أيا ما أنت لغوسو كبقبية مقالة مقدشو هل كودك شروينها يا واحا أوها وحبرشاها بون أو تيسن إسبدل بلوشان الخرسة حدا وحانا قبطي وزارة وحبرشادة هداها يتعليم تسارة حكومة فدرالك الصومالي فرطان كشروينها وحا لغو قبطي تاندا أفسيوني إيجا هاد يارضا عالمي يا آذن عبد الله مقالة مقدشو إيضو أفرتي مالمود إحكتين لغو قبطي قوتي الجزيرة شروينا وحالوغو صوبان ديجاي واربحين قود أو كسابسان حالدة وحبرشادة دالك قودهان إيا وحقابتكي لغاي إيا عقابديه يسوي وجهي وزارة حبرشادة شركة سوهات طوانكي سنو قوتن بيسيين خبصومي وحانا قلو شروينا لغو صوبان ديجايشان إيو طوان علم بارس إيو تدبو سوجيدي فوسيقو تدير لوغو ايغاي وحبرشادة دالك وجدد قود شروهنا وحاي هيد اندبو ايغيس يا فلانقاي لوغو سمايو حالدا وحبرشادة دالك اسلام الكاسنا لأغادو عقبادها يا فرصدها جرام لغانا سواسارو فكرادو هال أبور أولي يغو آما لوغو فلينكارو مستقبل كدو كان دحا يكن فقبا شروهنا وحاكالو كسو قيب شروهنا وحاكسو قيب غالي أفر بقول يكونتون قفوت oo ka kala suudeeyay hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa wasaaradda waxbarashada wasaaradaha waxbarashada ee heerarkeeda kala duwan heer federaal iyo heer dawlad goboleed iyo gobolka Banaadir daladaha waxbarashada jaamacadaha ururada macallimiinta cilmi baarayaal aqoonyahanno ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisa culimaadiin ururada bulshada rayidka ah wakiil ka socday shirkadaha caanka ah ee ganacsiga ee ganacsada waalidiinta arday iyo hay'adaha wadaniga ah ee ka shaqeeya waxbarashada haweenka warbaahinta wakiil ka socday hawadaagta waxbarashada caalamiga ah deeqbixiyasha iyo qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye ee dalkeena fadhiya waxa kale oo xusid mudan in shirweynaha ay ka soo qayb galeen wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka soo qayb galay iyo sidoo kale waxa ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Faarax Sheekh Cabdul Qadir ayaa ugu horeyntii khudbad isugu jirtay soo dhaweyn iyo warbixin xaaladda waxbarashada dalka ka jeediyay shirweynaha waxaana shirweynaha si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka jeediyay khudbad taariikhi ah oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka iyo ubadka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed madaxweynuhu waxa uu shirka kaga dhawaaqay in dawladdu ay aragti fog iyo qorshayaal si weyn looga baaraandegay ay ka leedahay waxbarashada sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku nuuxsaday in ay dawladda Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso waxbarashada iyo sidoo kale diiska dalka iyadoo loo marayo waxbarasho habboon oo tayeysan isla markaasna sare loo qaadayo wacyiga bulshada waxaan kala xafladda furitaanka shirweynaha ka hadlay rais wasaaraha kuxigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Jaamac iyo kuxigeenka wakiilka xuquuqaha guud ee qaramada midoobay u jooga Soomaaliya muddadii uu shirweynuhu socday waxaa ka qayb galayaasha ay diirada saareen arrimo muhiim ah sida ahamiyadda lahaanshiyaha Soomaaliyeed iyo qorsheynta maaraynta iyo baahinta waxbarashada loo dhan yahay dib u eegista iyo galeelida ujeedooyin iyo miradhal ah oo waxbarashada qaranka la siiyo horumarinta adeegyada waxbarashada iyo iskutashi ku aadan bulshooyintu inay la yimaadaan waxbarashada ku maalgashadaan abuuridda fikrado cusub oo ku saabsan ballaarinta helitaanka iyo horumarinta tayada waxbarashada in la helo hanaan maamul oo si hufan u hagi kara waxbarashada dalka oo dhan in la helo nidaam ku saleysan iskutashi maalgelinta in la maalgeliyo waxbarashada go'aamada iyo talooyin ka soo baxay jirweynaha
iyadoo laga duulayo natiijooyinka kasoo baxay kasoo bandhigay bandhigayaashi iyo cilmi baaristi la soo jeediyay muddadii shirweynuhu socday iyadoo oo la tixgelinayo doodihii falaqayntii iyo tala soo jeedintii aqoonyahanadii ka qayb galay shirweynaha waxa uu soo saarayaa talooyinka soo socda koob waxbarashada asaasiga ah ba shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sareysa ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo tayo leh islamarkaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku sameyso xaaladda dugsiyada qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah loogana faa'iideysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka asaasiga ah gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada arrimaha diinta owqaafta caafimaadka loo xil saaro in ay baaris ku sameeyaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada qur-aanka kariimka ah lana qeexo doorka wasaaradaha ay khusayso shirweynuhu waxa uu isla qaatay in ahamiyad gaara la siiyo badqabka caafimaadka ardayda joogta goobaha waxbarashada shirweynuhu waxa kaloo uu ku baaqayaa in dib loo bilaabo ololihii ciribtirka akhris qoraal la-aanta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo lana tayeeyo adeega waxbarashada dhallaanka dugsiyada xanaanooyinka shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in wasaaradda ay ahamiyad gaara siiso adeega waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah qodobka labaad waxbarashada dugsiga sare shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada dugsiyada sare ay noqoto mid ku habboon mudnaanta iyo baahiyaha bulshada islamarkaasna la xoojiyo waxbarashada ku aadan xirfadaha iyo farsamada shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu iyadoo oo kaashanaysa maalgashayaasha gaarka ah iyo deeqbixiyaasha ay dhisto dugsiyo sare lagu barto xirfadaha iyo farsamada gacanta tacliinta sare oo qodobka saddexaada shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee jaamacaduhu ka qaateen doorka tacliinta sare ee dalka labo shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso guddi tacliinta sare kaasoo kamid ah hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya tacliinta sare shirweynuhu waxa uu kaloo soo jeedinayaa in waxbarashada dalka lagu jiheeyo sidii loo heli lahaa xirfadlayaal ka jawaabi kara baahiyaha dhaqandhaqaale shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in jaamacadaha dalka ay xoogga saaraan wax soo saarka cilmi baarista islamarkaasna ay jaamacaduhu bixiyaan hal sano oo koorsooyin aasaasi ah ka hor inta aysan ardaydu bilaabinin maadooyinka rasmiga ee jaamacadda qodobka afaraad tababarka maamulka iyo horumarinta xirfadaha macalimiinta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu xoogga saarto diyaarinta maaraynta iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha macalimiinta iyadoo loo marayo saddex marxaladood tababarid shahaadasiin iyo ruqsadsiin shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu mudnaan gaara siiso tayeynta aqoonta xirfadaha shaqaalaysiinta iyo haynta macalimiinta sidoo kalena shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in goobaha dalka laga hirgeliyo xarumo lagu tababaro macalimiinta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu kordhiso macalimiinta gabdhaha ah ee ka qayb qaadanaya doorka macalinimada ka qayb qaadanaya qodobka shanaad waxbarashada gaarka loo leeyahay shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu si xoogan u dhiirageliso waxbarashada gaarka loo leeyahay islamarkaasna la sameeyo dugsiyo heer caalami ah oo gaar loo leeyahay si looga jawaabo baahiyaha sii kordhaya ee adeega waxbarashada shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada gaarka loo leeyahay ay xoogga saarto sayniska tiknolojiyadda injineeriyadda xisaabta iyo luqadaha qodobka lixaad tiknolojiyadda iyo halabuurka waxbarashada shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo waxbarashada dadaysan elektroniga ah ee dhammaan heerarka waxbarashada ee shahaadasiinta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dugsiyada lagu soo daro aaladaha shaybaarka iyo maktabadaha iyo kombyuutarka iyo wixii lamida shirweynuhu waxa uu ku dhiirigelinayaa hal abuurka waxbarashada casriga ah
qodob ka todobaad horumarinta afka Soomaaliga shuruudaha waxa uu ku baaqayaa in la horumariyo afka Soomaaliga isla markaana lagu dhigo dhamaan heerar kala duwan ee waxbarashada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in la horumariyo erey bixinta af Soomaaliga shuruudaha waxa uu qurba joogta Soomaaliyad ugu baaqayaa in kaalin mug leh ay ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee ummada Soomaaliyad sidoo kale waxa uu ku baaqayaa in wasaaradu ay ka caawiso carruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed qodobka 8aad doorka warbaahinta ee horumarinta waxbarashada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in warbaahinta gaar ahaan warbaahinta dawladda looga faa'iideysto baahinta waxbarashada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradu ay xoog saarto hawlgelinta iyo ka faa'iideysiga warbaahinta noocyada kala duwan si bulshada loogu wacyigeliyo muhiimadda waxbarashadu leedahay shuruudaha waxa uu dhiirigelinayaa in la qabto doodo iyo kulamo aqoon isweydaarsi ah iyo barnaamijyo kale oo aadanaha horumar u horseedi kara qodobka 9aad mudnaansiinta waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba iyo naafada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in la abuuro nidaam waxbarasho oo dawladeed oo ku wajahan dadka ah iyo carruurta baahiyaha gaarka ah markaasna wasaaradda lagu soo kordhiyo wax dhameystiran oo u xil saaran fulinta arrimahaas qodobka 10aad waxbarashada barakacyaasha carruurta joogta goobaha laga xoreeyay goobaha la xoreeyay iyo kuwa la xorey doono shuruudaha waxa uu ku baaqayaa in taakuleen waxbarasho loo fidiyo carruurta xoolo dhaqatada ah reer guuraaga ah barakacyaasha deegaanada fogfog iyo kuwa ku nool dhulka dhowaan laga xoreeyay ama laga xorey doono cadowga qodobka 11aad horumarinta waxbarashada gabdhaha shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa waxbarashada gabdhaha la siiyo mudnaan gaar ah iyadoo xil la iska saarayo caqabadaha ku gudban fulinta arrimahaas qodobka 12aad tayeynta iyo mideynta waxbarashada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iswaafajiso dhammaan manaahijta jirta oo ay noqdaan manaahij qaran oo mideysan tayada manhajka waxaa la waafajinayaa halbeegyada caalamiga isla markaasna uu ka jawaabaya baahiyaha tacliimeed diimeed wadaninimo iyo tan ummadeed shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in dalku yeesho guddiyada madaxa banaan ee maamula manaahijta iyo imtixaanka qaran kuwaas oo howlgalaya dalka oo dhan shuruudaha waxa uu isla qaatay in wasaaraddu hubiso in dugsiyada ku bixiyaan saacadaha loogu talagalay ku xusan qaab dhismeedka manhajka dalka qodobka 13aad tayeynta barnaamijka maaraynta xogta waxbarashada lagu kaydiyo MSK shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu sare u qaado xafiiska maaraynta xogta waxbarashada qaran MS isla markaasna la helo xog dhameystiran oo waxbarashada dalka lagu maamulo shuruudaha waxay soo jeediyaan in la kobciyo aqoonta xirfadda iyo farsamada iyo wacyiga shaqaalaha ka howlgala xog kaydiyaha guud ee MSK qodobka 14aad maaraynta deeqaha waxbarashada shuruudaha waxa uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in hannaan hufan oo daahfuran loo maro maaraynta deeqaha waxbarashada dalka loona hormuud ay ka noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qodobka 15aad diinta iyo wadaniyadda shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo maadooyinka diinta iyo kuwa wadaniyadda ah isla markaasna si mug leh uga muuqdaan manhajka waxbarashada dalka shuruudaha waxa uu ku baaqayaa in mudnaan gaar ah la siiyo kobcinta waxbarashada macaahidda sharciga ah isla markaasna ay wasaaraddu qaadato doorkeeda kaga aadan arrintaasi oo lagu fidinayo macaahidda sharciga ah wixii taageero ahna oo suurtagal ahna loo fidiyo shuruudaha waxa uu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo hirgelinta adeegyada maktabadaha madxafyada dhaqanka iyo suugaanta u adeegaya waxbarashada iyo horumarinta bulshada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in la qabto shirweyne qaran oo looga arrisanayo arrimaha horumarinta iyo maamulka dugsiyada quraanka ah iyo macaahida diiniga ah macaahida lagu barto daraasadka islaamiga qodobka 16aad maalgelinta waxbarashada shuruudaha waxa uu soo jeedinayaa in maalgelinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed lagu saleeyo isku tashi iyo iskaashi ummadeed shuruudaha waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo ama la abuuro sanduuq waxbarasho qaran kaas oo yeelanaya habraac sharciyeed oo haga suurtagelinaya
إن بولشادة الصوماليات يدق بحياشو أي خيال قيب قاتان مالقرين تاس وحبرشادة أي خيال قيب قاتان وحبرشادة دالك شنون وحا أسو جيدان إياه إلا كرديو ميزانية دا الدولة دا إهير فدرال إيه دولة قبلات يقوبل كبنادر لانا تاقيرو بحينتا ميزانية دا وحبرشادة لانا تاييو بحينتا ميزانية دا وحبرشادة شنون وحا كلا أوليري قلن إياه إن تايادا إن تايين تاهنان كامامول يماليادات وزارة وحبرشادة الحوجي شنون وحا أوليري قلن إياه waxuu ku dhigaynaa ganacsiga gaarka loo leeyahay inuu ka qayb qaato maalgelinta waxbarashada shirkadu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradu ay cilmi baaris ku sameeyso sida ugu haboon ee looga faa'iideysan karo maalgelinta waalidka si kor loogu qaado tayada waxbarashada carruurteena shirkadu waxa uu soo jeedinayaa in maalgelinta waalidinta ee waxbarashada ay ka muuqato miisaaniyadda guud ee waxbarashada dalka shirkadu waxa uu ku talinayaa in deeq bixiyasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageero waxbarashada ay taageerado dhaqaale ay ugu talagalay waxbarashada ay mariyaan hanaanka maamul maaliyadeed ee dawladda ee single treasury loo yaqaan si loo yagleelo si loo yareeyo khasaaraha ku baxaya hanaanka gacmaha badan ee hadda la isticmaalo shuruudu waxa uu soo jeedinayaa in mashruucyada waxbarashada lagu taageero loo qorsheeyo si cadaalad ah oo ku saleysan baahiyaha waxbarashada qaybaha kala duwan shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in deeq bixiyasha iyo hawadaagta waxbarashada caalamiga ah ay ku salaayaan maalgelinta waxbarashada mid saameyn iyo natiijo miro dhal ah leh shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda waxbarashada ay dib u eegis ku sameyso waxtarka mashruucyada iyo barnaamijyada lagu socodsiiyo waxbarashada qodobka 17 dib u habaynta nidaamka iyo maamulka waxbarashada shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in lagu saleeyo waxbarashada dalka qiyamka islaamnimada iyo soomaalinimada si loo helo waxbarasho dalka u horseeda nabad wada noolaansho wadaniyad midnimo iyo hayb qaran shuruudu waxa uu dalbanayaa in carruurta soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay isla markaasna la gaarsiiyo carruurta aan fursada u helin inay tagaan goobaha waxbarashada shuruudu waxa uu soo jeedinayaa in la dhameystiro xeerka iyo siyaasadda qaran ee waxbarashada dalka iyadoo la marinayo wada tashi qaybaha kala duwan ee bulshada shirkadu waxa uu codsanayaa in dhismaha hay'adda iyo guddiyada waxbarasho ee heer qaran iyo daadejinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ilaa heer bulsho shirkadu waxa uu soo jeedinayaa in dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka nidaamka waxbarasho ee hadda jira oo ka jawaabaya baahiyaha iyo mudnaanta horumarinta waxbarashada gaar ahaan tan xirfadaha iyo farsamada shirkadu waxa uu soo jeedinayaa in dib loo hawlgeliyo barnaamijkii shaqada qaran ee ardayda dhameysata dugsiga sare ay sameyn jireen shirkadu waxa uu soo jeedinayaa in dib eegis lagu sameeyo lana dhaqangeliyo heerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada qaran qodobka 18 shirkadu waxa uu ku baaqayaa waxbarashada iyo isbeddelka cimilada shirkadu waxa uu ku baaqayaa in maadada deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu soo doro maadooyinka lagu barto manhajka waxbarashada dalka mahad celin iyo bogaadin waxa mahad leh Allah subhanahu wa ta'ala oo shirweynahan nuugu dhameystiray si habsami leh shirweynuhu waxa uu si weyn u bogaadinayaa hoggaanka sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gaar ahaan wasiirka wasaaradda Faarax Sheekh Cabdul Qaadir oo muujiyay hoggaamin iyo karti dheer oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka waxa soo kartay shirweynuhu oo bogaadinayaa mashruuca qorista tababarista iyo howlgelinta 3,000 oo macalin oo ka qayb noqonaya baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka shirweynuhu waxa uu laga maarmaan u arkaa in dawladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan ee waxbarashada ay ka dhigtaan qorshe iyo ajenda qaran lana siiyo ahamiyadda koobaad isla markaasna sare loo qaado miisaaniyadda adeega waxbarashada dalka shirkadu waxa uu si weyn uga mahadcelinayaa guddiyada soo qabanqaabada iyo kala tashiga shirweynaha oo xil iska saaray qorsheynta agaasinka iyo qabsoomidda shirweynaha shirkadu waxa uu si weyn uga mahadcelinayaa waalidiinta doorka muhiimka ah ka qaatay maalgelinta waxbarashada ubadkooda shirkadu waxa uu uga mahadcelinayaa deeq bixiyasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera joogtada ah la garab taagan waxbarashada Soomaaliya
وقدمت شرونا وحوسي مقلها أقوم هذا علنا يا مدحونها الجمهورية الفدرالية الصومالية رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية يقدون كلبضة أقل بارنامج الصوماليات وقرب وين خصي وزارة حبارشة قبسومة شروينا وحبارشة الصومالية ده ما سنتي.